وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى الحين صلاة والسلام على رسول الله إن واحد بلابنا مرخا حسدني أونلاين كايد إن واحد كلاس واحد يوم فم ون ومعدود وفيسكيس إن أوكي إن واحد كبلابنا مرخا chapter ridee inuu ugu joogtay mid ka mid ah ardayay ee waxaanu ku bilaabnaa this chapter oo ah chapter 4 wuxuu ka sheekeynayaa wax la yaqaan motion arday ee af Soomaali motion markaan ka hadlno socod weeyaan socod okay en socodka marka motion ka laga hadlayo si kooban baan motion ka qaadan doonaa marka tabiska motion ka ee salaan distance ka displacement ka ee Soomaaliland service marka la dhiganayo waa spiral parada spiral macnaheedu waxa weeyaan chapterada form 1 ka ku qaadatay iyo tusaale ahaan iyo form 2 ga iyagoo in detail hadana 3 iyo 4 ka soo noqdaan then in this chapter oo kale waxa weeyaan form 4 ku jira marka in isagoo leeyahay force and motion force ka lagu soo dareemay marka force and motion baa la marka laakiin imi kaneer waxaan dul istaagnaa maxay motion markaas tabis ka motion ka iyo distance ka iyo displacement ka iyo speed ka marka waxaan halkan yareeyay doonaa marka form 1 ka laga hadlayo first of all maxaa la motion also waxaan leeg doonaa times of motion nooca motion ka waxa kale leeg doonaa qaar kamid characteristics ka motion ka sida distance ka iyo displacement ka waxyaabaha la midka ayay leeg doonaa then and motion maxaa la marka kubad first motion waxa la wada change in a position of an object wa isbeddel ka wax ku yimaada in position ka ku sugan tahay imiga halkan aan taaganay in here is b hadaan u dhaqaaqo from one place waxaan sameeyay marka change in position hadaan another place kala tago change in position baa sameeyay position kii aan ku sugnayeen bedelay mid kale aanu bedelay marka waa maxay motion waa isbeddelka walaxda ku dhaca position keeda si kala u sheeg motion ku waa isbeddelka ku yimaada in marka walaxi bedesho position kii aan ku sugnayd ama ay ka dhaqaaqdo dhinacay doontaba uga dhaqaaqdo marka motion halka waxa soo galay tabis of motion kii nooc ay u dhaqaaqayso ama nooc motion ay sameeyayso laakin motion kii muxuu noqonayaa assembly what the change in a position of an object inay walaxay bedesho marka state of motion keda ay bedesho marka ama meena iyadoo taagan ay dhaqaaqdo marka meeshii ay ka tagtay meel kale tagto waxa la walaxay waxay sameeyay motion ama af Soomaali socod bay sameeyay wa change the position of an object or amid the place of an object halkii walaxdu ku sugnayeen inay bedesho motion is the change in a position of an object waana walaxay position ka ay ku sugantay bedesho socod baa la yaqaan marka position ku meesha walaxdu taagantahay isbeddelka ku yimaada position ka walaxda ayaa waxa loo yaqaan simple motion okay then types of motion maxaa loo qaybiyaa motion ka ama noocyada motion ka maxaa kamida waxa kamida nooca motion ka kamid ka loo yaqaan linear motion linear kalmadda linear ta sidaad ku taqaanaan imiga waxa dhigata linear algebra ama kalmadda linear waa toosan marka lagu leeyahay linear motion waa motion in straight line wa motion ka walaxdu ku soconayso dariiq straight line ama jid toosan ama xariiq toosan waxa loo yaqaan markaas ka linear motion baa loo yaqaan waa maxay linear motion ku waa motion ka walaxdu ku soconayso straight line motion jid toosan ama jid straight line ay ku soconayso salaahan marka qof gaari wado toosan haysta ama qof wado toosan lugaynaya aan soo on waxyaabaha salaamida marka linear motion with the motion of an object when the object travels in a straight line marka walaxay ku soconaysaa jid toosan ama dariiq toosan socodka ay sameeyayso waxa loo yaqaan linear motion baa loo yaqaan then nooca labaad waxa loo yaqaan motion with circle ama circular motion motion in a circle waa motion ka walaxay ku soconaysaa jid gooba ah jid careful ah ama dariiq xoodan tusaale ahaan gaariga marka goolada ka laabayo kale elektronada buu daatan ku wareegayo kale satellite-dan dhulka laga direeyo weather forecasting loo isticmaalo dhulka ku wareego kale xeebaha salaamida maxay sameeyeen waxyaabaha asaasiga wareegayaan socodka ay sameeyeen waxa loo yaqaan markaas isagana waxa loo yaqaan circular motion then circular motion waa the motion of an object in a circular path with constant speed circular motion go motion ka walaxay ku socon dariiq gooba ah iyadoo ugu soconaysa speed constant that's called circular motion waxa loo yaqaan circular motion okay nooca labaad waxa loo yaqaan oscillatory motion
oscillatory motion waxa la dhaa waa to and from motion in a fixed position waa socodka leexada leexadu saasay socotaa to and from motion kala raway socotaa kala dib u socotaa that kind of motion waxa la yaqaan oscillatory motion marka nooc kale isaguna periodic motion leedaa ku jira waxaan aanu oscillatory motion waa the motion waa the to and from motion oo marka wax lagu socono sa hore iyo gale gudirigularly si joogta marka ay kala hor ugu soconaysa kala dib ugu soconaysa that kind of motion waxa loo yaqaan oscillatory motion random motion random motion random motion waa the motion with any direction wa motion ka walaal u soconaysa any direction su'aalahan gas particles ko kale waxay sameeyaan random motion bay sameeyaan random motion marka waa maxay motion in muxuu noqonayaa in random motion muxuu noqonayaa waa the motion at any direction with the motion of an object and with the motion of a body at any direction motion ka wala loo soconaysa free free direction aya waxa loranaya maxay in aya waxa loran doonaayeen random motion baa loranaya marka random motion in motion ka waxaan ku xigsiin doonaa hada waxa yaba leedada characteristics of motion character maxaa leedada character ka xalada ardayow waxyaabaha lagu garanayo walaxa soconaysa tusaale ahaan dilo wada shayba socday wax maskaxda soo galiyo walaxda speed keedi masafada ay socotay time ka ay socotay dhinaca ay socotay waxyaabaha waxa loo yaqaan characteristics of motion marka buu xun yeegana first of all characteristics of motion waxyaabaha characteristics of motion ka maxaa kamid ah characteristics of motion characteristics of motion waxyaabaha walaxda soconaysa ka muuqdo weeye walaxda soconaysa waxa socotaa distance first of all the distance bay socotaa waa maxay distance ku waxa weeyaan is the longest distance is the longest between two points. Inta laba meelo u dhaxeysa waxa la yiraahdaa masafo ama distance wala tusaalahan halkan A baa la yiraahdaa waa point A halkan waxa la yiraahdaa point B intaas u dhaxeysa intaas maxaan noqon sawirka waa distance-ki labada meelood u dhaxeysa marka ay masafada laba meelood u dhaxeysa inta laba meelood u dhaxeysa af Soomaali distance baa la yiraahdaa ama masafa la yiraahdaa waa maxay distance-ku waa the longest waa masafada between two points laba meelood u dhaxeysa qodobka labaad maxaa lagu cabiraa distance-ka inta laba meelood u dhaxeysa waxa lagu cabiraa the meter meter baa lagu cabiraa waxa la waayay 100 mitir ama 100 sentimitir ama 100 kilometer ama 100 millimeter marka waxaan oranaynaa laakiin SI unit ku muxuu noqonayaa kamar walba loo isticmaalo distance ka waa mitir marka the SI unit of distance is waxa uu noqonayaa markaasi maxay wuxuu noqonayaa meter oo loo soo gaabinayo m distance-ku waa scalar quantity waxa loo jeedaa scalar quantity distance-ku direction ma leh marka aad leedahay inta laba meelood dhaxeysaad ka hadlaso dadmin isku ma xisaabtamis direction-ka labadaashay isugu toosan yihiin waxaana saaban intaas isku jireen marka scalar bay noqonaysa marka aan distance-ku isuu waxa noqonaya samaxay scalar aan noqonaya scalar quantity distance ka waxa loo soo gaabiyaa inta badan s waxa loo soo gaabiyaa marka distance ka s marka distance waxa loo qaanaa scalar quantity waa maxay it has only magnitude it has only magnitude it has only
magnitude waxa la yiraahdo quraata magnitude magnitude ka waxa la yiraahdo marka number iyo tiro la israaciyo salaahan 5 km 10 m 20 mm 40 km tiro iyo halbeeg baa la israaciyo tiradii waa maxay waa 20 halbeegina waa maxay waa kilometer marka tiro iyo halbeeg la israaciyo waxa la magnitude baa hada marka distance is only magnitude way waxa la yiraahdo labada meelood waxa jira intaas oo kilometer ma intaas oo meter ma raacinaysid direction kuma dareesid marka distance is scalar quantity. That means it has only magnitude but not direction. Halkaas in ku joojinaynaa qaybteena koobada casharkeena waxa sidani foonka hayd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.